xaaladda magaalada jigjiga ayaa degan sida ay sheegeen dadka ku nooli maamul goboleedka soomaalida ee itoobiya, una sheegay wakaaladda wararka inay degan tahay xaaladda jigjigihii. Ammaanka magaalada jigjiga weli waxaa gacanta ku haya ciidanka milatariga, islamarkaana difaaca xuduudaha. Inkastoo ay weli yar yihiin isku socodka dadka iyo gawaadhida, islamarkaana u kala gudbaya gobollada magaalooyinka, dadka ayaa iyaguna baahiyahoogii qoys soo dhammaysanaya. Qaar badan oo ka mid ah dadkii deegaanka magaalada jigjiga ku noolaa ayaa gobollada kale tegay, isla markaana ka orday rabshadihii iyo buuqii ka kacay magaalada jigjiga ee soomaalidu degto Itoobiya. Dhanka kalena, boqolaal qoys oo ku sugan magaalada xadku ku yaala ee Togo Jaale ayaa u laabtay dhanka reer Somalilan. Inkastoo aysan dhibaato ka dhicin halkaas, haddaba dadkaas ayaa ka cabsanayay inay halkaas naga kacaan rabshadihii ka kacay magaalada jigjiga ee soomaalidu degtay Itoobiya, islamarkaana iskaga soo laabtay dhinaca dalka Somalilan. Naasir Cabdiqaadir Cabdiwahaab, Waqbaayaha Caalamkee, Badda Cas 24 TV, Hargeysa.